magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal waxa ka dhacday munaasabad qaadan loogu ururinayay amase loogu yabo hayay wadada isku xidheysa magaalooyinka boorama iyo magaalada lowyacado ee gobolkaasi salal waxaanay munaasabadani ka dhacday hoteelka rais iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkani awdal salaadiinta aqoonyahanka ganacsatada waxgaradka culimaawdiinka haweenka dhallinyarada iyo sidoo kale xubno ka socda golaha wasiirada somalilan oo uu horkacayo axmed muumin seed iyo maamulka gobolkani awdal munaasabadani qaadhaanka lagu yabo hayo ayaa waxay daba socotaa kadib margii 4 sano ka hor hay-adda horumarinta jidadka gobollada awdal iyo salal ay ku guulaysatay inay dhisto wadada isku xidha magaalooyinka dila iyo boorama ayaa waxa uu mashruucanina noqonayaa inay hay-addaasi fuliso amase ay dhisto wadada magaalooyinka boorama iyo lowyacado oo iyagu isku jira 280 kilomitir munaasabaddan ayaa hadallo kala duwan laga soo jeediyey ugu horrayntiina waxa halkaasi ka hadlay xubin ka socota boorka hay-adda wadooyinka gobollada awdal iyo salal iyo sidoo kale maareeyaha hay-addaasi waxaa kaloo fahmaynaa xagga dhaqaalaha inay waxyaabo badan wadooyinku ka taraan waxaa tusaale inoogu filan wadadii boorama iyo hargeysa nooligu $10 buu ahaa maantana $3 ayuu marayaa nooliga $30 ee jaguuti haddayna wadadaas samaysanno $10 wuu ka yaraan doonaa muhiimadda xafladeenu waxa weeye iyadoo kooban inaynu wadadii si rasmiya u bilowno wixii maanta ka dambeeyana gacmaha isqabsanno qof walbana uu kaalintiisa insha allahu tacaala uu ka qaato waxaan rabnaa markaan ugu yarnahay inay inagu xasuustaan caruurteennu hadday baynu qabiya ilaahay qadaro inaan kaga tagno intii kaga tagtaa ilmihiisu inuu ku xasuusto halka uu aabihii ama awowgii ama ayeydii ay kaga tagtay inuu ka amba qaado oo uu dareen ka lahaado markaynu ugu yarnahay wadadaa inaynu halkaa yacni ay maskaxdeenna aynu gelino bulshadeenna inaan maanta loo kala hadhayn aanay waqtigeygii gaadhay aynu mar uun mashkiladda aynu xalkeega si fiican ugu kaba gashan lahayn marka agabkaan haysanna waa agab kooban laakiin haddii aynu bisinka u qabanno way naafacayaa insha allah waxbana waaymayno iyaguna waa halkaas ka hadlay salaadiinta gobolkani awdal culimaawdiinka iyo haweenka gobolka iyagoona ku baaqay in bulshadu ka wada qayb qaadato dhismaha wadadaasi insha allahu tacaala waa la dadaali doonaa laakiin waxaynu waxaad ogaataan wadadii yareed hore wada yar bay ahayd waxay ka dhigan tahay oo kale maalintii uu nebigu yidhi rajacnaa min aljihaad alasqar ila aljihaad alakbar uu yidhi oo khasiwadii tabuuk u ka yimid oo jihaadu nafsigaa u xilbikooyin buu yihi maanta tay oo kale ay ka dhigan tahay oo wada yaroo kooban bay tii hore ahayd wadadan maanta way ka ballaaran tahay laakiin ergii buuxana yidhi inteenaa soo dhana haddaan halkaa ku wada dhaqaaqno biduuni mucidaad iyagoon mucidaad lahayn ayaan wadadaa sidaa u bannayn karnaa marka gudo iyo dibadba waa inaynu u guntanaa marka maadaama hawshani hawl weyn ay tahay sidaa sheekhulbaledka iyo keyrkiiba ay tilmaameen oo dee wado 280 kilomitir ah waa waxaad iyo aad u culus insha allah laakiin waa yasiirun calaa man yasarahu allahu tabaaraka wa tacaala calayh way fududaanaysaa hadday ummaddoo dhan u istaagto oo qof walba uu niyadda ku qabto waxa weye arrinta aad baan usoo dhoweynaa sida horbaan uga qayb qaadanaan uga qayb qaadanaynaa waxa weeye garba gaashaanba waanu siinaa dal iyo dibadba waxaan leenahay hawsha iyada ha loo guntado meel kasta oo god mulax hadday gasho waynu ka dabageli doonaa haddii la idhaahdo waxaa kaloon leenahay anigu horta de kolley yoobiyaasha diyaar kuun baan ahay anigu horta anaa iska hadlaye dad intii soo raacasiyo intiiyeen ila midana de hayla diyaar garoobaan aan wadladii uu kacno lacagtii aan bilowno berriiya maantaba ninka halkaasaa lagu garan qofka dhan kuu socdo de aan diyaar garno wadadii aan bilowno sidaa loo dhaqaajiya laynoo keenay berrida aan ku kacno waxaan leenahay dadweynaha kale haddii ay dibad joogaan iyo haddii ay guda joogaanba waa in loo diyaar garoobaa oo aan dariiqii aynu ku fikiranay ee aynu maaragtay aad iyo aad ugu hameynay mar haddaynu maanta waynu bilowno dhagaxii waa la dhigay aynu dib u abaabulanno aad iyo aad baan usoo dhoweynanaa annagu haddaan haweennahay waxa weeyaan kolleyba meeshaan doonno aan joogno
wixii tamartaya in kastoo daydinku aad ulul amri tihiin oo haweenku waxay haystaanba uu iska yar yahay haddana waxa weeyaan cod iyo lacag wixii aan haynaba insha allahu raxmaan waan ku dari doonaa hadday dariiq tahay hadday madaar wadooyinka soomaalilan innagaa ugu horeynay indhaha dadka meelaha lagu qalo innagaa ugu horeynay fiis tulaha innagaa samaynay wax kasta oo horumar oo soomaalilan ka jira degmada buura baan laga bilaabay marka waxa horta loo baahan yahay waxa loo baahan yahay inaynu isku mahadnaqno horta oon intii intaa wax qabatan aan inaano tankis lixdan kun oo litir oo shidaala oo lacag u dhigantaa shan iyo afartan kun oo doolara way haystaan shidaalka maanta waxaa kaloo inaga hayaan shan boqol oo daamura oo qiimahaygu dhan yahay lacag kontan kun oo doolara waxaa la yidhi haddii lagu sheegaayo waa laysi sheelaa haddii lagu sheelona waa laysi sheegaa isi sheega muddo badan baan arkaa waddooyin la dhisaayo oo la dhahayo waddaa tana ugu horreysay maahe waxa ugu horreysay reer boorame waddadii 2003 haddaana khaldanayn ee halkaa ka bilaabeen inaynu waddo dhisan karo idinka ayaad ummadda tusay waxaan leeyahay ku maasateen 280-kani inagu qaadan mayso haddaynu mismidayno labada sane soo socda ugu horreeyay ku dhammaanaysaa xooggeenna iyo caqligeenna haddaynu bidayn waddo xumada dhibaatada haysata waxaa ka mid a maalintii dhaweydan waftiga garbadada degay iyo tuurka runtii aad iyo aad bay u kala duwaayeen saaxil markaan marayay beerleyda beerroobaadka ah beerbiyoodka saaxil iyo way kala duwanaayeen garbadadan iyo tuurka markaan marayay tuurka iyo garbadada waxaad ku haysaa khudaartoo saa u goglan dabeedna gaadhiga marka la saaro hargeyso u socdo inta u dhexda kusii jiray khudaarto dhimanaysaa laasa dacwo khudaarta laga qaaday inay laamid waxay u jirtaa waxaanan ahayn 2 kilometer bay u jirtaa dabeedna intaasna waa bacaad yar khudaartaas meel ubi wadarkaysaan khudaarta etoobiya inooga tacda iyadoo sideediibatoobiya ka tacdo soomaaliland dhimanaysaa waxaas waxa weeye waa laba arrimood waa waddada iyo dowladdaas oo dee bankigu jiro dadka gacan qaban iyo amaahinaya markaa runtii xukuumadda taana way ku dadaalaysaa in la sameeyo nuuxkeediya telefishinka caalamiga star buurama